sida aan kasoo xiganay xubno lagu kalsoon yahay oo ka tirsan dawladda federaalka ah ee soomaaliya waxaa soo gabagaboobay kulan u dhaxeeyey saraakiil ka socotay hay-adaha amniga ee dowladda soomaaliya gaar ahaanna hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka eenisa iyo booliska soomaaliya iyo weliba xubno kale oo ka socday booliska caalamiga ah ee interbool kulankaas ayaana looga hadlayay sida laga yeelayo xubno ka tirsan dowlada soomaaliya oo iyagu ku eedeysan musuq maasuq balse dalka dibaddiisa ku maqan oo dalka isaga baxay markii uu soo bilowday kiiska musuq maasuq ee hadda la xaqiijiyay inay ku maqan tahay lacag ku dhow kow iyo labaatan milyan oo dollarka maraykanka ah baaritaanadiisa markii ay bilowdeen ayayna xubnahaasi dalka isaga baxeen waxaa la sheegay in markii maanta ee xerralyaha guud ee qaranka uu soo saarayey ama soo bandhigayey magacyada xubnaha ku eedeysan kiiskan ee magaalada muqdisho sidaas oo kale uu ka socday kulan u dhaxeeyey xubnaha ee laamaha ammaanka ee dowlada soomaaliya iyo saraakiisha ka socotay booliska caalamiga ah interbol waxaana la isla gartay sida xubnaha ila hadlay ayay xaqiijiyeen hanaanka ama qorshaha xubnaha eedeesanayaasha ah ee dalka dibaddiisa ku maqan loosoo qaban lahaa oo dalka dib loogu soo celin lahaa deetana cadaalada loo horkeeni lahaa oo lagala xisaabtami lahaa waxa musuqa ee dowladdu أي عضي سي إن أي كوك عين هاد دابو حالا شاقي كولان كان ماانتا إنو أها مدكي سدحاد وإياشان حمناهان وحانا اللا شاقي إن كولا مادا ودحي يي سراكيشا كاسو عتبوليس كأدون كإنتربول يلا مها أمان كيدولاد دا سوماليا وصو باللوضي مركي و باللوضي باريتان كاللي حريرا كيس كان مصوماسوك كاد عاي جرون كاد أدن عد مقالادا مقدشو أو سيدا اللا شاقي صوب اللوذة مسوما سقيسو <applause> سنة دي لبضة كون إيه سيدي دي طبعا كي إلا حل جانا بل بس الدولة ده مدحونا حسن شيخ محمود أي قادة تجو عنك إن بارتان القصة يو كيس قاسي مسوما سق أو طبعا هبك وسعودي الحقيقي إن شو دسيين حمنا يجو كتر سن وزارة هالإيدي يه هذا كله كيس كان كل قياسه وحال اي حقيقي إن قشوه يهيدوان إن أو باللوضة fulinta hanaanka ay saraakiishan maanta ka shireen oo la filayo in maalmahana soo aadan dalka dib lagu soo celiyo xubno iyaguo eedeysanayaalah oo dalka isaga baxsaday sida ee saraakiisha aan la hadlay ay i xaqiijiyeen xubnaha eedeysan waxaa la sheegay inay ku kala sugan yihiin qaarido kala duwan si gaara waxaa la sheegay in xubno ka tirsan kuwa eedeysan ay ku sugan yihiin dalka kenya gaar ahaana magaalada nairobi qaarkood ayaa la sheegay sidaas oo kale in ay ku dhuumaaleysanayaan

oo dhowaan aan idinla wadaagnay markii uu dalka isaga tegay oo uu la sheegayna markaa in uu u baxay arrimo la xiriira familkiisa laakiin maalmo kadib ayaa la xaqiijiyey in lagu guuldaraystay in agaasimaha dalka dib loogu soo celiyo ee dawladda soomaaliyana ay kala xisaabtanto kiiska ay ku haysato hadda waxaa xubnaha xidhan marka laga tago sidaas oo kale la sheegay in ay jiraan xeergaalintu qorshe ay diyaarinayso oo ku wajahan in kiiskan ay kusoo biiraan xubno wasiirada golaha wasiirada xukuumada soomaaliya ama golihii hore ee wasiirada xukuumadda soomaaliya ka tirsanaa oo iyana eedeysanayaalah ee qaybna ka ahaa masuq maasuqkii dalka ka dhacay sanadihii dawladdu ay sheegtay in baaritaanadan ay ku saman yihiin haddaba inkastoo dawladda soomaaliya ay doonayso in ay dalka dib ugu soo celiso xubnaha eedeysanayaasha ah haddana ilaa iyo hadda, hadda taarikhda inta la ogyahay lama diiwaangelin dawladda soomaaliya ee xubno ay dalka dib ugu soo celisay oo mas-uuliyadahaas kala duwan haya oo ku eedeysan kiisaska la xihiira musuq maasuqa iyadoo lawada og yahay in dalka ay ka maqan yihiin xubno eecaana oo ku eedeysan kiisas eka baxsan musuq maasuq oo amniga la xihiira ayaa la sheegay qaarkood in ay dalka isaga maqan yihiin ilaa haddana dowladda soomaaliya aanay ku guulaysan in ay dalka dib ugu soo celiso si loola xisaabtamo balse waxaa inta badan dadka soomaaliyeed ay ka dhug sugayaan sidee bay ku suurgelaysaa in muqdisho lagu soo celiyo xubno bilo ka hor dalka isaga baxay oo eedeysanayaal ah sidee ayay dawladdu arintaasi ugu guulaysan kartaa wixii macluumaad ay ku saabsan qorshahan dawladda soomaaliya ay waddo o o ay doonaysa inay ku soo celiso xubnaha eedeysanayaasha ah wararkeenna ayaanu idinkula wadaagi doonaa